waxaan u arkaa xeer qolom xaafida oo xisbiga kulmiye ka tirsan baarlamaankiisa oo ay madaxtooyadu dabada ka riixaysa ay keeneen kadibna la doonayo un carqalad dambe iyo isjiijii dambe in dib loo furo maalintii shalay ta ahayd golaha wakiilada somaliland ayaa ansixiyey xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda haddaba shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa ayaa ra'yigooda ka dhiibtay ansixinta xeerkaasi horeyn waxaan salaamayaa tvgan samada galay ee m m t v waad ku mahadsan tahay waraysiga aad nala yeelatay waxa weeye horta haraani waxba ma xalaalayso waxaanay ka hadlayaan waxa weeye wax iman doona sanad kadib iyagana cumrigooda bil baa ka hadhay marka waxaa qorshuu ahaa ay ku qurux badnayd baarlamanka imanaya inuu arrintaa ka hadlo laakiin waa ujeedo oo waa ujeedo siyaasadeed waxaana lagu doonayaa inuu muddo kororsi unbaa lagu doonayaa in madaxweynaha laba sanood loogu kordhiyo unbaa la doonayaa taana anigu waxaan odhan lahaa waxba intay buuq ka badanna gelin lahayd ha loo ogolaado odayga labadaas sane uu doonaya xeerkani shalay tolay la keenay baarlamaanka ee la ansixiye an in la furo xisbiyo anigu waxaan u arkaa inaanay ahayn iminka arrin ku habboon arrin aanay loo baahnayn arrin shirgudoonka iyo baarlamaanku ay ka wada socdaan oo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba xeer ay soo wada gudbiyeen oy soo wada akhriyeen inaanu ahayn waxaan u arkaa xeer qolo muxaafida oo xisbiga kulmiye ka tirsan baarlamaankiisa oo ay madaxtooyadu dabada ka riixaysa ay keeneen kadibna la doonayo un carqalad dambe iyo isjiijii dambe in dib loo furo baan ugu faraxsanahay waa go-aan geesinimo leh oo ay baarlamaanku qaadeen iyo xukuumadduba golaha fulinta iyo golaha sharci dejintu in xisbiyada la furo waxaana odhan karaa waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka iyo dimuqraadiyadda waa go-aan geesinimo leh xeerka furista ururada ee shalay golaha wakiiladu ansixiye runtii horta waa arrin aad u wanaagsan oo loo baahnaa laakiin waxaan odhan lahaa waqtigan ay golahu ansixiyeen imika la keenay ayaan ahayn waqtiga ku habboonaa sababtoo ah waxa weeyaan imika waxa iyaga laftoodii qoladii ay xisbiyadu ay mucaaradka ay ku andacoodeen in muxuu ahaayey cidda soo aragga soo diyaarsay ahaayeen shan xildhibaan oo kulmiyaa marka aanay ku qanacsanayn marka waxaan odhan lahaa waqtigan waa la dedejiyey marka xeerkan wuxuu ahaa in lala sugo baarlamaanka cusub ee iman doona golahan iminka haddii golahan ka dambeeya xeerka allaalaan sharcigiina afishiya ay ku fuliyaan xeerkaasi waa xeer xun buu ahaa oo nimasa bilbow hadhay inay xeer maanta soo dhigaan umaha madaxweynihiio u hadheenba laba sano iminka wax ka yar yaa dee inay yidhaahdaan kasoo horeysa tii ururadu wax la aqbalaayo maaha wax dadkuna aqbalaayo shacabkuna aqbalaayo midna maaha axmed maxamuud ool m m t v hargeysa